taariikhdu markay ahayd 30 bishii shanaad 2021 abaarihii 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii lagu haystay eedeysane Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ah ina Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay Luuq ka tirsan ciidanka daraawisha degmada Balad Xawe kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 3/8/2021 falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gado waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 1/6/2021 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17/8/2021 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 10/1/2022 waxa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa oo billahi tawfiiq.